qaramada midoobe oo sheegtay in maamulka hesesay khaatuma uo aqoonsan tahay dowlad goboleed iyo qaramada midoobe oo si adag uga hadashay abaabulka dagaal ee maamulada khaatumo iyo somaalilan wadaan xilli maamulka khaatumo uu helaya lacago milaayiin doolara maxkamadda ciidamada oo xukunno ku ridday sheegow iyo askartiisa ciidanka dowladda oo qaaday tallaabo culus oo la xihiirta colaadda gobolka shabalada dhexe ciidanka danab ee puntilan oo caddeeya mawqifkooda kadib go'aannadii ismada puntilan dawladda federaalka oo amara ku soo rogtay shirkadaha iyo hay-adaha muqdisho ku haystaa hubka ra-iisal wasaare xamd cabdi barre oo si adag uga hadlay qadiyadda falastiin xilli uu xamaas ku tilmaamay inaysan ahayn urur argagixiso israa'il oo iska caabin adag kala kulantay ururka xamaas qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa abrahim jareedkeena daawadayaal intaana gudagelin faahfaahinta qodobada si fadla muuqaalka laagtaabo unaa sii shaargaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu wehedhiya baraha bulshada nugusoo biir daawadee haddiitahay markii kuugu horreysay aada soo booqatay janalka shadmarlibaalkan kala socotay wararkii ugu dambeeyey qaramada midoobe ayaa markii ugu horreysay ka hadashay aqoonsiga maamul goboleedka ac c khatumo xilli dhowaan dowladda federaalk soomaaliya ay shaacisay in ay aqoonsan tahay maamulka ku meelgaarka ah ee khatumo state ergeyga gaarkaa xogayaha guud ee qaramada midoobe u qaabilsan soomaaliya kataron lingi oo markaasi ee warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in maamulka qaatumo ay u aqoonsan yihiin maamul ka mid a maamulada dalka waxay ka dhowaajisay in aqoonsiga maamulka a c c qaatumo u yahay kii ay dowladda federaalk soomaaliya ku dhawaaqday isla markaana tallaabadaasi ay dhowaan qaaday dowladda oo ka dhigneyd in maamul rasmiya ay dowladdu u aqoonsatay dabcan qaramada midoobey waxa ay markaasi u aqoonsadeen maamul ay dowladdu ku dhawaaqday waxaana go'aankaasi uu yahay kii dowladda federaalk ee soomaaliya aniga sidaasi ayaan u fahmay in loo aqoonsaday maamul gaara oo ka mida maamulada dalka ayay tihi katarin liing oo ah wakiilka qaramada midoobey ee soomaaliya wakiilka qaramada midoobay ee eh, katrion linge ayaa dhinaca kale waxa ay ka hadashay abaabulka dagaal oo ay wadaan maamulada sc c khaatuma iyo sidoo kale maamulka somalilan waxaanay ugu baaqday in ay markaasi joojiyaan abaabulka iyo sidoo kale in dagaal kale uu dhex maro maamulada khaatuma iyo sidoo kale somalilan isla markaana ay galaan wada hadallo xalnabadeed lagu gaarayo siday hadalka u dhigtay midda labaad ayaa ah in labada dhinac aysan eeggelin dagaal kale oo ugu dambeyn labada dhinac ay isla gaaraan wada hadallo dhanka nabadda ah taasi ayaa horseedaysa nabad waarta ayay tidhi ugu dambeyn waxay ugu baaqday shacabkii ka barakacay dagaalada magaalada laascanood inay dib ugu soo laabtaan magaaladooda sibay tidhi mar kale ay markaasi u dhistaan nolosha iyo maamulkooda dowlada federaalk soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday in si rasmi ay u aqoonsatay maamulka ku-meel gaarka ah ee s c kaatumo uu fadhigiisu yahay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool mowqifka dowlada federaalk ayaa ah aqoonsiga maamulka ku-meel gaarka ee kaatumo taasi oo dhabaha u xaaraysa noqoshada maamul rasmiya taasi oo faa-iido weyn u leh dadka deegaanada s c kaatumo oo dagaal adag muddo bilooyna kula jiray ciidamadii maamulka somalilan ee horay uga arrimin jiray e deegaanada kala duwan ee maamulka kaatumo dhanka kale tana maxkamada darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday janraal shegow axmed cali iyo ciidamadiisa kadib markii sagaal iyo tobankii bishii agost ee sanadkan lagu soo qabtay dagaal ka dhacay xaafada kaabogoday ee degmada dharkeenley taasi oo geystay khasaarey isugu jira dhimasho iyo dhaawac حكم كأيري دي محكمة دا مدى مدا ايا اسوغو جرا ديل <سؤال> مغ ياسيدا وكالا حبس عيدا نا شيغو أحمى علي وحالوغو حكمي بحين تهدية دا زكريا محمى علي او كوب بحاي فالعلين تيسا يام مغ دو سين عبد الله حسين عبد القادر او داوعي أحمد محمد حسن أبي أحمد تلياه عيدا كشيغو أي اسنا لغو حكمي ديل توغشاة وحانا او كدلي جوهر maxkamad ku taalla laba eedey sane februwari saddex iyo tobankeedii sanadkan sideed iyo tobanka kale oo isla kuwii da ka dagaalamayay ahaa ayay maxkamaddu ku xukuntay min lix sano oo xabsi ciidana labada askari ee dhaca ka geystay markaasi foodadana ay ku bilaabatay ayaa iyagana lagu xukumay shan sano oo xabsi ciidana iyo bixinta taleefanadii ay dhaceen deeqow maalgelyaha kooxdan oo ayn lahayn diiwaan ciidan ayaa lagu xukumay saddex sano oo xabsi ciidan ah arinta jenaraal shegow ayaa dhalisay hadalhayn xooggan iyo sidoo kale carag keentay in dibadbaxyo ay dhigaan beesha uu kasoo jeedo inkastoo markii dambe ee xaladdu degtay shegow ayaa tan iyo laba kun iyo afariy tobankii markaasi uu kasoo baxay dhanka kooxda al-shabaab kasoo mid ahaa إذا مدى دولة وحانوك قيب قاتل الله هوري وقرد عيش بلد هوس، لنك كليتن رئيس الوزارة حكومة الفدرال كسمالية حمزة عبد بره وقضبت كجديد مناسبات كرد عدى حرنطة تياتر كقرنكا إن قبجوكا هاين علماء سمالية أيا سيئة ذاك وقهر لي أرمكو أدن حسوق إذا مدى إزرائيل كو هايان شعب كره فلسطين رئيس الوزارة حمزة أيا عدية موقف دولة فدرال كسمالية كاسي. وعن شاعرك قادي ان حماس ايصن اهين ار ارق قحص اين قرب تاقينيهين ذات كاسوماليات حماس ارق قحص مآهن ما وار حرين يدل الكودا وانا انا سيبوه دا او قرب استاقنا ايو يريزو لزارة حمزة عبد البره صدوك لويحو السؤال كا كايني سببها ايه الدولة دا هواوين ايو كوا او دو دي جري حقوق ادنها ايو بقى الا يهدد لبا تد فلسطين aawey dadkii xuquuqda bini aadamka ilaalin jiray aaway kuwii dagaalami jiray oo caruurta u dagaalami jiray aawey kuwii haweenka u dagaalami jiray aawey xaggee aadeen ayuu yidhi waxaa kale ee uu yidhi falastiiniga muslimka ah wuu dhintay midka yuhuudiga ah ee muctadiga ah ee kusoo duulay oo gurigooda fadhiya waa la dilay maskiinkaasi ayaana la leeyahay maanta inkastoo xanuun badan tahay حنون نايد نوغوه يسو حدنا وحا واجبه إننا ننهي المامين وحا كجير فلسطين ايو يرزار حمزة عبد بره رزي الوزاره يا سيد وكلا حسي ان دولد سماليا اي ولغيت قدس او اقون صدون تو عاسمة فلسطين اي نكسو هرجي دو بوب کا ازرائيل ما اقبلينو كمان التنازلينو دولد فلسطين او عاسمة دي دو تاي قدس ولغين كمان التنازلينو وانا يددك مسلمين تأدعيان ولا لهو ذا فلسطين ايو يري وقدم بين وحا او كه اللي دباتو ينك هاتن كجرا ودمد اسلام کا اساقو عرب کا كلفتي ان لا اسكو مشقوليو لغونا دح آسي كو حاق جاسيدو جاسي دو هدل کا عالم الاسلام وحا لغي ان لا اسكو دري او قواريج اسكو ميدا لوسو دري او قرو والباهي قدو دل اسكو مشقوليي taasi oo la cadaabay ayaana waxa ay na gaarsiisay innaloo fasiro maanta sanka nagala marmarsiiyo xamaas waa argagixiso ma aqbalayno mana dhehayno ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey ra-isul wasaare xamse cabdi barre dhanka kaleetana ciidamada dowladda ee dhowaan loo xil saaray colaadda ka soo cusboonaatay qaybo ka mid a gobolka shabeellada dhexe ayaa qaaday tallaabo cusub oo meesha looga saarayo dagaalbeeleedyada dadka walaalaha ah ciidanka daraawiishta booliiska soomaaliyeed oo uu arrintan u xil saaray taliska ciidanka booliiska soomaaliyeed una diray deegaanno hoos yimaada degmada cadale ayaa kala dhex galay maleeshiya beeleedyo ku diriray halkaasi ciidanka oo gaaray dhammaan tuulooyinka iyo deegaanada kale ah cadow-uul garas weyne xaaji cali ceel muluq labagaras goof hareeri geelgub burtoshiikh geyfo boos muluq iyo sidoo kale biyo madoobe oo dhammaantood ah kuwii markaasi maleeshiya baleedyadan ku dagaalameen ayaa halkaasi ka sameeyey hubka dhigis ciidanka ayaa ururiyay hub laga soo qaaday qaar ka mid a maleeshiyadii ku dagaalamay deegaanadaasi iyada oo taliyaha daraawiishta booliiska sareeyo guuto cabdulaahi mire uu dadka ku dhaqan deegaanadaasi ku amray in aanan la aqbali karin in wax hub ah lagu qaato deegaanadaasi taliyaha oo goob fagaaraha kula hadlay dadweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciddii ku xadgudubtaa xabad joojinta iyo dadaalada nabadeed oo ay ciidamada ammaanka ku amran yihiin inay gacan bira ku qabtaan lagana qaado tallaabo sharciga waafaqsan wararka ayaa intaasi ku daraya in, in xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ay caadi ku soo laabatay iyadoo lagu amray in dadka isdhex isla, maraan islamarkaana isla, isla, isnabadgeliyaan dowlada federaalk soomaaliya ayaa dhowaan si adag uga hadashay dagaalada qabaa'ilka ee ka socda gobolka shabeelada dhexe hiiraan galgaduud mudug iyo deegaano kale iyadoo hurinta dagaalada qabaa'ilka dusha ka saartay kooxda al-shabaab dagaaladan ayaa kusoo aadaya xili dowladdu ay qorsheynayso in dhowaan ay bilowda wejiga labaad ee dagaalka iyada oo heer gabagabo ah uu marayo wejiga hore ee dagaalkan oo deegaano iyo degmooyin badan lagu xoreeyey dhanka kaleetana taangiyadii iyo ciidamada isra'el ee khamiistii u dhaqaaqay dhanka magaalada khaza balse waxaay iska caabin adag kala kulmeen xamaas oo isticmaalaya madaafiic iyo weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa oo laga soo tuurayay godad dhulka hoostiisa mara iyadoo tirada dhimashada falastiiniyiinta ay korortay duqeynta oo socota ku dhowaad afar toddobaad sida ay qortay wakaalada wararka ee royters dagaalku wuxuu kusoo wajahan yahay xarunta ugu weyn ee dadka ku nool marinka kaza ee waqooyiga halkaasi oo ay e ku sugan yihiin kooxda xamaas isra-el ayaa dadka ba, ba ka codsanaysa inay ka baxaan aagga khaza iyagoo wacad ku maraya inay gebi ahaanba baabi-in doonto ururka xamaas waxaan joognaa irdaha magaalada khaza ayuu yiri taliyaah ciidamada isra-el edzi kohen dagaalyaanada xamaas iyo xulufadooda islaamig jihaad ayaa kusoo baxayay gudad dhulka hoostiisa ah oo rasaas ku ridayay taangiyada isra'el iyadoo muuqaalo laga soo duubay labada kooxoodba ay muujinayeen howlgallo qaab jabxadeeda oo ka dhanac ciidan aad markaasi u awood badan habeenkii oo dhan ma aysan joojin duqaynta magaalada khaze ayuu yidhi mid ka mid a dadka halkaasi ku nool oo codsaday inaana magaciisa la sheegin laakiin subaxnimadii waxaan ogaanay in ciidamada isra'el ay weli ku sugan yihiin bannaanka magaalada taasi waxay la macno tahay in iska caabintu ay ka culus tahay sidii ay filayeen ayuu raaciyey saraakiisha isra'el ayaa carabku ku adkeeyey dhibaatooyinka ay leedahay dagaalka magaalada dhexdiisa ah waxayna istaraatiijiyaddooda hadda u muuqataa in xaggooda isku geynayaan waqooyiga marinka khaza halkii ay weerar dhulka ah ku qaadi lahaayeen dhammaan dhulka khaza